أحمد مدوري لانديري أو قادين مدحوينها جبلان يا ردي زمان توقعت والله وجي كامل هساس هساس وصوفيرنا حمسي حسن ويا عكس ما يكون دقي بركة صابت أحمد مدوري وجي وبد الشيء اللي حسن أسيج ولي لقافة فرماجة على سكول جير موت حتى محله كلا تجي أنا جور بحين تاس ولي مديبين أنتو كبحة السوقي عاو غضب كوادي برنامج كان تاك تاك إذا كوشي قال لبق غضب واي ولي وهو أحمد أبو حلا بق غضب واي dad ka waxe sheegayaan wax ka jira ma balahaba waa qodobka koowaad ee barnaamijka qodobka labaadna hadda habar gidir hadii dad ka dhisato afrika gaajada waa ka baxdaba beesha habar gidir oo dadii hobyo linki ahmed abd kaari qorqor aha shalay maxay ahayd airport maantara dad habar gidir tan isku keenay maad ba maqneen li power go reisul wasaar rob li power ma maqneen an li ba shulqa wa qanaay id magnet ma jirto imaam dad habar gidir ma sakraahay وأتاس عوض ووضع ما بدي أبرد قدر ويا كيف تقول ده مس برنامج مش كيغنا وده بالدك هير شبيلة دوني ده نم بالك معناها ده بالدك هير شبيلة سيلبريشن كي أنا ده رلين فرون نقطة بقى يا سبب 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 أنا يقول لا ما سبب نص صوت غمر ويا هاي همين ونكسن أنا هو عبد القادر بوس استوديو هو نيروبي هذا برنامج مش كيه عوا أنتي زبطة بهبر قدر أسكاله يا أحمد بدو وقاعدين إيه هير شبيلة لايك تي لفتك فهم الدونا iyo sharta soo dhawaada qaraaboy aniga hadda trusty wax la aqaan siyaasadda muqta waxay leedahay aaminaad wax la yiraahdo horta been iska sheeg hebel aan necba heblayaa jacla hebelowa ma aha siyaasadda saasma aniga hadda idii aan ka soo horjeeda xataa haddii ay noqoto inay xaqiiq wax xaqiiq ah amarno sameeyaan aniga waa sheegaa maxay idii laakiin hebel aan necba heblayaa nec ma jirto siyaasadda saasma ahmed madobe iyo xasan sheekh maxamuud saado socotaan waas jireen حمسة قدر تلافن كوع انت كنك حسن كحتاوات سعالح قدر انت قدر ارجع قدر مي شركة انسسي ما داشا وضع تشي قرنك احمد ملك ملوتي الدنيا تاد بدلو براه برشو دك هاللاي او وحي دوانا اسك الشيقاي اخك احمد مدوب اي حسن فرقي فرانت واي هرت فرماج يا اللغة في يا اللغة في فرماج لبدود اللغة في ما انتم حانس كويستا لبدي عالان كوشيش وعلي حراشة لو اسكود دران ميد ماما هذا احمد حسن من نعبو احمد لابا قضبا والسببا انو حسن دود كجيديو وجيبو بدشو ديارة كراعو ارقور قيد ديدو وحوال بود عبا وانا سيو قابا نمبر ون ورك السوق اللي قليه احمد مدوبي دارو دواي قاتو مام مقان ديني هالا كير ورك اسمتان قارن قضب كوالا انكو تابتو قدم كوكوات احمد مدوبي هرت انت لوغ تريا متخانم اي ماراتس تتك اي غير كان الله بوكت احمد اماراتس با لوغ تريا هرت غرو يي باشا لي راك اسمايو اماراتس بي اوس امادان هدا اوتينا دي كلي حسن اماراتس لو اس داين وحي اسكو داين هبين كلان ايدي شرحي دونا وحا كميدا نمن كان ابو مسور رو يهبل يهبل ماشي كسار وزير هبل تلي هبل ماشي كبحي عدي كلي اما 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 ما تقانا سيدا اخوان المسلمين كما سردات تاغير نكورما ميا كما سارا حسن نواب كسار لهاي دين هوستي كوتان احمدو واوتان وابو اودقي تركي واد هرت حسن شيخ اواو وريري قدر اسكو دي دربي وصو قراع اودقي تركي اسكو دي سيدا القدر انت كدع دايما راذية هبلو راذية وحي هايانا تركي ملايقا بسكي قانجابا waa hal la qaata baqadar iyo imaraad mid in la aadabo kuwan daaroodka naga ronba marka xasan xarash u hayay imaraadka ahmed kistis sala soosi xasan waa lagu booday nin lacag haysto 5 milyan ho hal 3 milyan ho ma jirto 10 milyan al dibo ya xasan a haysa waa ogey xasan adeerkay waa ogey horto imaraad ba qarjo fandab warka suuqa ku jira daarood qaato ma maqan waxaas waa sheekadii madaqaana narrative-ka caamada loo abuuro waay laakiin isaga muxuu madasha ka dhahiray madaqaani aniga doorasho aan qabsana kismaayan taga mandate-keyga waa dhamaaday ee kisara marin isagu wuxuu rabaa sidii intu soo wixii soo dhoobto sidii ninka la yiraa diri asagoo mandate haysta inay xasan iska hor imaadaan xasan guddi doorasho aan ii sameeyay laba xubnaha ku leedahay gaangistar axmed maba dhageysay ba sayd aniga ma mididi aan gacanta ku hayay inta iga qaad inay ugu dishmaarta macna saas lagu kala tagay kirnidka marka qodobkaas waa imaraad soomaa qodobka labaad maxaa saaciid doona axmed axmed waxa saaciid doona daarood shalay axmed waxa saaciid axmed xisaabta ka maqal dan waa siyaasi weyn waxaan ilaa xasan sheekh taa ka siyaasiyeen
sababtana shalay markuu doorasho iskiis sameysanay oo farmaajo diidna xasan ayaa u kala urdaayeen iyo shariif iyo hawiyo dhanba gabdhihii gurceel joogay ku ceel dhar joogay oo dab urdaay xasan axmed madow farmaajo la caymo lama fiirinay dictator miya ma isaga boqortooyaa boqor salmaan miya maash maskeesta doorashada waxay u dhacday waxa lama fiirinay maanta markaa daarada oo kala urdaa macla ma rayxaan gashada diidana qaatumadii dhulbaantii jaamac siyaadka laascaana joogay denigi halka ki garow joogay kulli xasan al nacam mugta asaga la taageera asaga markaa dantiisa maxay tahay winner way markaa axmed madow isaga waa winner waa guulaysti haddana tulkiisa ma taageersan ba waa fadhi sama waa kaas qodobka ah aatum hal keenay dunida maqay buldaana maqan warka suuqa uu gashto waa isaga iyo saaxiibtii siyaasadda maana madal uu ka sheegay taas wallahi ma jirto haddii mardam uu ka sheegi doono ma ogi laakiin adi xataa iswaydiiye axmed madow haddii buldaana maqan u dhaaya ma qaatum wax loo raadinaa meeqa meeqa shiru ka qayb galay buldaan aan mu dhaho tan tiisi yaa loogu yimaada tiisi fahan adiga isagoo miineysan oo imaaraad soo miineeyey waa waxu baahina ma haysatay lafta gareen wuxuu baasuuka asanga wato dagaal nin u socda camal tuuta soo xirta wuu markuu inta imaaday baashaa ku qamaarno isiraniyo mucaaradkaaga waa badaya abu masuur waa wasiir yaa jaamac waa wasiir gaashaan dhiga mucaaradkaaga waa badaya xasan mino wax kugu daraayo budgetkaana qaado waxnaa kugu daro asaga saan iyo saanba okay waa booska waa lafta gareen iyo booska waa isleeyihin cali guudlaawe iyo qorqor iyo madaaley saddex wiyaa waa idinkaga sheekey maayee taas waqti ha iga dilin saddex nin oo hawiya waay waqti ay dilna waaye intaas oga baxaya axmed madow marka waa baxay arrintan marka waxay kusoo dhamaanay intaan kadib hobyo guda gelin waxay kusoo dhamaanaysaa xasan sheekh shaatiga uu tolanooyo nuuc ay daaroodka hadda fahmayaan maaha mar hadday daaroodku fahmayninna wax soconaya ma jiraan shalay hawiya daarood farmaajo madaxweynihii hore ee soomaaliya shaatiga uu tolanaya shalay yaa fahmi waaye jeebka gadaal muu ku yaala hore muu ku yaala hawiya fahmi waaye wax waa socon waaye haddana sida la u egta ama qabiiladu ha kala taageeraan shisheeye ama imaaraad ha taageeraan ama qadar ha kala taageeraan laakiin daarood iyo hawiye keligood maaha markasta janis bay ajaaniibta u arkaan inta hal riix inta hal riix ogaada awiye waa daarooda wax daarooda hawiye lama jiraan baasha gadaal hooska sii imaaraad iyo qadar nagu shaqeysiya turkiya iyo waxay noqotaba waayahay intaas axmed madow maana lagu heshiin doono teendada unbaa loo socdaa madaxweynaha soomaaliya marka waxaan rabaa inaan u sheego ama aan ku wargeliyo ama aan xasuusiyo war dagaalka madaxweyne aan ku jirnay ee hirshabeelle iyo galmudug waxaa kaaga wacnaatay ama kaaga fiicnaatay inaad adiga extension samaysato taasoo shalay adiga xaaraan ka dhigi jirtay shame on you president mr president shame on you other man ceeb waa extension adi dagaalaa kugu furan xataa dagaalka iska soo xirano xawaadle iyo abgaal iyo habargeduro hawiyo waa lugoodeene naga dhaafadhi shaati aan tolnahay adu adoo teenna u socda dagaalkana qabiyaya arkin waaye waxaan rabaa qodobkayga labaadii barnaamijka horta cimaamada habargidir maba heesa karaba waa qodob cimaamada madaxweyne axmed cabdi kaariye qoorqoorna ma heesa kara shaashada ka dhex qabsada waryaada horta habargidirow dekad samaysayso inay waxaa ii cadba senegal zimbabwe iyo mataqaanaa botswana maa la yidhaha waxaasoo dhan gaajada ka baxeenba habargidira hobyo dhisus ninkii saleyman waay remus ama cabdikaariye qorqor habargidir waxaan rabaa inaan weydiiyo marka su-aal abgaal kuwa comment igu soo qori doona wata abgaal asaga dekad ma dhisaama abgaal waa soo daaha waa dhisaaya weliba abgaal dekadihiisa dekadii imaaraadkee noqonaya macnaa waxaan ayagaa kontrooli doonaba kasoo bilaaw mareeg ilaa mataqaa eelmacaana dekada safar dhisa doonaa laakiin hadda waa soo daahi doonaaye habarta caawa hadal waxaan rabaa taariikhi ah inaan habargidir ku yidhahdo caawa oo wallaahi o billahi watala kaftan maaha beesha habargidir ha ku dhasho ama adig ka dhalo horta muuqaalka sheergarey ama maad salaa taageer ama liibaan shuuq taageer sheergarey habargidir isgon waay horta galmudug habargidir isku qabo haddii axmed qoorqoor uu maanta ballan qaaday inuu xariga ka jari doono dekad hobyo la yidhaah investment ay ku samaysan doonaan cadaanka habargidirta shiiqaasha boortaqiiska raxaweynta soomaaliya oo dhan micna aan ka wadaa maalgashta alyir maalgashta adaabartii adhee saas mogta shalana ee ahayd muusamareeb iyo erbor maantana dekadii hobyo ee tahay axmed cabdikaari maxaa ka rabteen marka inuu sameeyo ma wejiga inuu iska soo qalo oo axmed madow ay kaala rabteen micna habargidire maxaa laga rabaa wallaahi hadduu ninkaas noqolaa jariir weyne sidu hadduu noqon laa oo dekadii erbor iyo sameyn laha asaan weligiis heysan laha anay
أنا هبر قدير وحر ربع يرجع المذو هبر قدير كلي ماشي مد جنو نكسر سمينا يا هبر قدير تم لها لكن قبيلة ذق المذو دجنو ورحديد من الحرين يا أحمد عبد كاري دجال واقع لواحد ريح حس الشيخ ولا سعي حرين ورحديد نقط دك إيربور أن ولي كريونة با لا سمينا يا اسم الرب دكيد مركين نقطنا استجاب بلن قال ما حكروا الغرب لأنك أي شيء مرك هي واحد أحمد عبد كاري لقى سجاي أي شيء مسجرا مدحويني قل مدوك سوى مرأي او انت ستا كوريوذي انو سمي اسكنا فحتا كوريوذي مجرى دريمين مجرى نو نفي محا عبدكارير لغربا مركا وحا امالينا رير قل مدوك ارتو بقول كي بس ديتم وتاقيرسين عم عبدكارير انت كعريسان وحي ربا مركا ايفون 15 ان لو قيبي مركا 16 اه عبدكارير اي قدي عبدوا احمد عبد الكريم اي قدي الار احمد عبد الكريم اي قدي لو سمريت قال كعي متبان قرعيل عدادو ساس مرتي انو ايفون خيبي معنا سيدان متقانا برواقة صورم ساس مرتي امارات تا ايفون مقابيو امريكان مقابيو فرنسيس مقابيو وحاو ما لحظة لو الحساب تمو وامني يو متقانا دكت اي ايربور ميل الان اقالوا انت اسكبادان ما بسم مدح اسيق اسكدافي مدح وينها سوماني انت السمينين